يضو وسارد معدنتا اي تمرت السومالي لان اي معدو قديس كود بورت سيمودي اي كاترسون قبل كاودل اي اوحا مانتا رنتاسي كهد لاي جيف عاقل داهر عثمان علمي وكمي داه عقاشا كسو جيدا قبل كاودل وحنا وشيغي ان وسارد معدنتا تمرت السومالي لان اي حكومة السومالي لان باي كبعدي هشيس كي كونا قول در ريساتي قديس دي معدنتا بورت سيمودي واكن جيف عاقل كواري مهاسي كهد لايا صحافة horta iyo joogta oo u gudbinaya wasaaradda macdanta xukuumadda Soomaaliland in buurtii macdaneedkii hodanka ahayd ee Simoodi inay ku guuldaraysatay xukuumaddu in ay u maamusho sidii heshiisku ahaa ama lagu wada laysla ogaa inay ku maamusho ayay ku guuldaraysatay waxay ku guuldaraysatay inay u cayinto dhulka uu wax ka la soo baxayo inay u xadido ayay ku guuldaraysatay waxay ku guuldaraysatay inay ilaaliso khayraadkeega kale ee mujtamaca Soomaaliland leeyahay ee ka deegaanku leeyahay ee ka awda leeyahay inay u xadido oo ay tiraahdo waxaas مر كلا جيف عاقل كو وحاو باغو ديري حكومة دا سومالي لان واكن إساقو مر كلا عرمها سيكا هاد ليا سيدا درتي بشي اللي حاد سنت كان ايو جوغن بورت سيمودي مركات تقني او وسارد دا ايكا جوغن وشو دولة هيا اقا اسمها بودة وسارد وحيا الكوة دا هاد اللي با يدنا لغو بورت الرئيستي سيدا اوكي من كان نجوسي اقا اي انبلا لحي ee beenta madaxda markuu u sheego anagana ay beenti uu noo sheegayaan waxaan leenahay buurta ha iskaga baxo xukuumaddana waxaan u marinaynaa inay naga saarto ninkaas Soomaaliland dadku uguma jirto deegaanka deegaankana dadku uguma jirto ummadda Soomaaliland dadku uguma jirto taawadana dadku uguma jirto sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo in gaar ku eegaya bifadlan in ninkaas dadka yagii سوال بين نقدين سوال بين نقدين دبتي دباعي با كدماتي بورتا دغع كستو و روغي حنونا كدلاعيا حدي ان سي دغدغ لوغا سارين حكومه حدي اي سي براتيكو او حكومه يوغا سارين وينو انغا كتشرينا او ساكس كسالي دي سوي ديني وبالله التوفيق dina akre masuuliyiinta wasaaradda macdanta Soomaaliland ee eedaynta loo soo jeeday ay khusayso isku daynay inaan khadka telefoonka kula xiriirno oo si aan arintani wax uga weydiino ayaa noo soo roobi weeyday Ahmed Diriye Ciltre telefishanka yeeda SBC magaalada Buurnaamaha